sida ay idaacadda kulmiye u sheegeen dadka deegaanka qarax miina ayaa goordhow ka dhacay deegaanka weedow ee duleedka muqdisho waxaana la tilmaamay inay ku dhunteen dhowr qofood oo u badnaa dad shacaba waa cabdikaamil mukhtaar ibraahim macalimu oo muddo macalinka ahaa iskuullada magaalada muqdisho sidoo kalena waxaa jira dhimasho oo intaasi ka badan waxaana ka soo baxaya warar kala duwan nooca qaraxa goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa kadib la maqlay rasaas ay ciidanka dowladda rideen cidda qaraxa lala damacsanaa weli lama helin hase ahaatee sawiro lasoo bandhigay ayaa muujinaya mooto bajaaj qaraxa ku burburtay iyadoo ay wax noqdeen dadkii saarnaa mootadaasi